السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا wanaagsan dhammaan asxaabtan ugu xiran guud ahaan muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa doorashadii dhowaan Canada ka dhacday anagoo iskor taagi doona arrimaha doorashada dhaqaalaha iyo guud ahaan maxay soo laabashada xisbiga Liberalka Canada uga dhigan tahay waa Saacid Xajaadan soo dhawaada mar kale doorashadii heer federaal ee Canada ee dhacday 28 sanadkan ayaa waxa guul ka gaaray xisbiga Liberalka ee uu hogaamiyo Mark Carney doorashadan ayaa ahayd mid lama filaan ah waxana ay ku timid isbedel siyaasadeed oo ka dhashay iscasilaadii ra'iisul wasaarihii hore Justin Trudeau iyo xiisadihii ganacsi ee ka dhashay siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Mark Carney oo horey u ahaan jiray gudoomiyaha bangiga England ayaa loo doortay ra'iisul wasaaraha Canada 28 Abriil kadib markii uu xilka ka degay Justin Trudeau oo ahaa ra'iisul wasaarihii ka horreeyay. Carney waxa uu ku guuleystay doorasho degdeg ahayd isla markaana adkayd in la saadaaliyo isagoo ka adkaaday musharaxa xisbiga Conservative-ka Pierre oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta leh aragtida midigta fog. Natiijada doorashada labada xisbi ee dalka ugu weyn ayaa ahayd mid iska agdhow oo aan la saadaalin karin inkastoo ugu dambeyn ay guushu raacday xisbiga talada haya ee Liberalka haddii aan sawir guud ka bixino natiijada labada xisbi Mark Carney ayaa ku guuleystay 169 kursi isagoo helay 43.7 boqolkiiba codadka guud guushan ayaa ka dhigaysa xisbiga Liberalka midka ugu weyn uguna kuraasta badan baarlamaanka inkastoo aysan gaarin 172 kursi ee ay u baahnaayeen sidoo kale Pierre oo hogaaminayay xisbiga Conservative-ka ayaa ku guuleystay 144 kursi isagoo helay 41.3 boqolkiiba codadka guud iyadoo saddexda xisbi ee soo haray heleen codad aad u kooban waxaana loo aanaynayaa in doorashadani xilligeedii ka soo hormarto hadalhaynta iyo guuxa Trump ee ku aadan in Canada ay noqon karto gobolka 51aad ee Mareykanka waana tan keentay in Carney uu qaado olole isagoo taageerayaashiisa u sheegay in Canada Mareykanka ay kaga guuleysan doonto dagaalka ganacsi ee uu cilaamiyay madaxweyne Donald Trump. Mark Carney ayaa noqday ra'iisul wasaarihii 24aad ee Canada isagoo aan horey marnaba uga soo mid noqon baarlamaanka. Carney ayaa horey u soo noqday gudoomiyaha bangiga dhexe ee Canada wuxuu sidoo kale soo maamulay qaar ka mid ah bangiyada Yurub gaar ahaan bangiga Ingiriiska. Doorashadan ayaa muujinaysa isbedel siyaasadeed oo muhiim u ah Canada iyadoo Carney uu hogaaminayo xukuumadda cusub ee Liberalka si kastaba ha ahaatee waxaa weli jira caqabado siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo u baahan in loo helo xal waara xiriirka Mareykanka iyo Canada ayaa sidoo kale u baahan fiiro gaar ah iyadoo la tixgelinayo siyaasadda ganacsi ee labada wadan ugu dambeyn maxay ka dhigan tahay guusha Mark Carney waxaan oran karnaa waxay calaamad u tahay isbedel weyn oo ku yimid siyaasadda Canada iyadoo saameyn togan ku yeelan karta xiriirka Canada ay la leedahay Mareykanka dhaqaalaha gudaha iyo siyaasadda deegaanka sidoo kale doorashada Mark Carney waxay calaamad u tahay diidmada siyaasadaha xagjirka ah ee sanadihii ugu dambeeyay soo kordhayay waxayna dhiirigelin u noqon kartaa dalalka kale ee doonaya in ay ka fogaadaan saameynta siyaasadda xagjirka ah ee caalamka fadlan haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalkan waxaa naga xasuusin ah inaad muuqaalka like garayso saaxiibadaada la wadaagto si uu meelo fog u gaaro dadkuna uga faa'iidaystaan wixii talo ama tusaale ah waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiska hana hilmaamin inaad subscribe tiraahdo si xogaha aan channelkan ku soo gudbinno aysan marna ku dhaafin intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono nabadgelyo